نبضون هليي محمد حسن حاد محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد أن madaxweyne yaashi hore muhiimad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo aan la koobi karin waxaa lagu sheegi karaa shirkan waa badbaado qaran, waa mid aan isleeyahay waxuu salka u dhigi doonaa xalka shirkan. Waxaan rabnaa in salka oo uu dhigo xaaladda murugsan. Marka ugu horreysa, tii lagu heshiiyey ah, taan baranay ah, tii dalku midka hadda waxa diidan lagula wareejiya taasaan u fadhinaa waxaan diidanahay ka soo extension waa la diiday. Nabadoon Maxamed Xaasxaad waa taqaaniin
كل استاجة مركب كلكم استاجة مركب ما أخبر أينه ديكتاتر وقت قال ما أنت يا لوجي شرعي وهدان وغبن أنك إسكا غبنين سو ساما هذه يا المسنتي هذه يا المسنتي هذه يا المسنتي وبالله التوفيق وما سيئة بغرقاني هدن حويرين أن بدون علمي تكر قوري أفينك قولها دقنك بيش حوالي الحمد لله أرسلنا لقى هذا ما قاعد الله ترينا حاجة ولا يجي في عين لكن ما تحيون يالك إيو بريم من السرك إيو سياسيين تهور إيو كوا حد إيو لبعض أقل كتجي ما يجي قبل عشرة بتاعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ورمت منا يول كوا ور كوا هالكاس أنا أذا أنا قلبت واتلينا ثلاثة إلهي إنو أرتهوي ونبت ورنبت قاعد ما أوتاجا ورنبت قاعد ما أوتاجا هي الدودر اللي الأردا هي قح هي حبت إلى هنا كم بيجعلنا هوي أنا واد جديد مداس لكن واحد شو شو ذي جديد شخص ما جديد هس على هذا هوي واشرع كنول وجوجل وحد جديد وحن شرع هين رجعنا يا شايور فديا نبهر وسو غارسيي انت وسو غارسيي ان هره لوو سي سودان ربنا دغالنا وحبان كبرنا وان قنا دولتا دعداي او خليغيدي تغي حدانا واخ كورسني ايان لا دردارم هوينا وا لا دردارم اولو دولتا دعدا او خليغيدي دمادو تنازل الله تمادو انت اهل واسياسه هويو حتى كورا وحال يري واجي سمير جاهل كورا وحال يري بره هويا سوار ردارنا سوشر يا دارنا سوار سوشر هوينا سوشر ننقل بالنايل وورك أصلا فيش مرك ماشي لقتي هويا سوشر دارنا سوار ورسوشر هو سوار ورنا انت سنه دي اوسو سيرا قبلها ما اسن فديو الماء هي غريا كسو لو نكو دغ دغ حتى عندن تو قسم انت سنه ويو كنت هذا وبالله السلام عليكم ورحمه الله وقال لهم عبيش يقولون لبين الحمد لله وثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله أولا إلهي سبحانه قادر كما خلق نغده بين آدم نغده إسلام سوء كان جل الإسلام ورحون ثانيا وحوم هاد علينا عدتك سوء بابولي انت اغرشي جهدي كبحي ادي انا وحوم هاد علينا بعد الله انت اكدد ضدك ماشي نوال باقون يهن قبضها اذا عدا نوال باقون مقامك وقفت يا أبو سلامي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت أكدن ماشي واحد لسوية مدوى الدم صوماليات هوي ولي يسكو صومالي وحركعوها
sababtoo ah markay cartay halkaa laga soo laabtay nin walba gobolkay uu yiri gobolkiisa u laabtay laakiin hawiye soomaalinimo uu sugunahay soomaalinimonu ku taagan yahay soomaalinimadaasaan weligeenu ku taagnaanaynaa waa aragteen meelaha qaar haddii la joogo meelaha qaar ee gobollada ee aan tagnay dadka odayaalka ama ragga siyaasiyiinta hataa lalama kaftami karo haddii lala kaftamo xoogaa qodxooda meesha aad isugu timid meelba aad joogtiin waa salaamantihiin intaa kadib sababtoo ah soomaaliya meeshay ka timid waa ogtihiin wixii aragto ee ahaa burbur iyo isdil iyo kala carar ee lasoo maray in laisku soo laabto meeshu hawiyu banaay laisugu yimaado hawiya ka shaqeeyey ilaahay mahadan ka gaarto isagaa ku mahadsan intaa kadib ninka maanta madaxweynaha maalmaha qaar haddii la arko madaxweyne iska maarin lafiisa la carari lahaay maalmaha qaar haddii la arkay aan diyaar u nahay wixii madaxweynayaalkii isaga ka horreeyey ee culuusu dhiibka ahay ay isku bedeleen ee lagu soo dhaqmaayay lagu caano maalin nabaddo ay halkaa ku soo gaartiyaan rabnaa waxaad og tihiin markii ninka isaga ka horreeyey xilka uu ka dayahayay halkaana waxaa ku wada shiray garoonkan ama caasimadda waxa imaanaya ama madaxtooya wax alla wixii afrikaan ahay ama caddaan ahay halkaana imaanayeen hadda yaroo la joogo madaxtooya soomaalida yaa ka shakiday waxay leedahay hanalgeeyay teendada halkaase berina waxaa la arki doonaa iyadoo laleeyahay soomaaliya ee muqdishoba tegi doona hadduu saatan kusii wado waxaan diidanahay hay-ado ayagoo aan sharci ahayn walaxa sharciyaya in la yidhaahdee saas la qaata ma ogolin sababtoo ayagooba sharci ma aha hay-adaha waxbaa sharciyayan lele ayagaanba sharci ahayn laba aqalaa jirto labadaba kii waqti uu ka dhacay baa ogtihiin midaa fariistay midka kalena banaanka lagu celshay xildhibaano qaran oo kuwan waxbaa sharciyaynaan lalee kuwana sooma geli karaan qori ay ridda loola taagan lale weligeedna lama arkin sharcina ma aha waxaan ka soo horjeednaa kudarsigaasaan diidannahay wax ku darsi liira ma ogola doono waxaa kaloo meesha ka muuqato laba janan oo laba beelood ka kala dhalatay midna leley waa muwaadin soomaaliyeed midna waa la ceersan afarta koona laga taagaya leley waa la ceersan dhibkaan dhaliya waxaasay ahaayeen yaanu kula celin odayaalaan ahay waxaan naqaanaa wixii lagu soo xoogay lagu soo ba'ay waa ka talinaynaa hadday xumaato waxaan leenahay adigaa mas-uulka wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu abukaata cabdiweli sheekh yuusuf abukaata cabdiweli sheekh yuusuf soo dhowow abukaati cabdiweli sheekh yuusuf waa culummadii islaamka sheekhal ra-iisul wasaaraha musharixiinta xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad galbeed dhammaan kasoqabgalaasha kale aqoonyahanka haweenka culummada iyo dhaqankaba intaas kadib waxaad kolley uun barnaamijka hadda la isugu yimid iyo shirka meesha ka socda waa hal ujeedo ujeedadaasoo ah in laga aanaan ogolayn haddii beesha hawiya dadkaan yahay oo beesha hawiya nahay kudarsiga sharci darada ah kudarsiga hortaan isweydiinay yaa horta kudarsigaan sameeyey muxuusu ahaa xildhibaanadii annagu aan doornay federaalka qaar baa ka joogaan u marinayahay annagu waxbaan idinkugu darnay annaga idin dooranay mise waa na xoogteen xildhibaanadii annagu aan doornay annagu aan ku dhiibanay xilka wakhtigaa u qabanay
أبعدك على وقت وقدرك وشرعي درا شرعي درا كلا سيدة شيء وحن لنا هاي كل تدكي قوري وذياشي نقن هذا الكيد مهيي بدح بدنا وكره وهي مسؤولين وهي وهي قدر بيني طورا نذي الله يدمو وحن لنا هاي عدب وحن مؤقلين كدرسي بودا كدرسي قوان دي دي بودا كدرسي قرد كوان دي دي دورا شرعي سرعي بدا بيرياشا أيها نوفل إني وقت قادينا ولا صنع فورت تاوى ولا صنع فورت لكن هذا هو اللي محلو تاقلنا هم اتباهدا دبا وربان باهدا دبا عتقايب قلو ويانا الله في وقت قادينا اتباهدا وحان لانا هاي كدرس دبا مقرين وقت قادينا موسيقى سعودا وحان كعود سنعنا قرياها بدرس قبانتا إني كوان توبان إني شعب كوطران إني سوال نمان طران إني سوال نوين شرن حسنين وطران أدير إدارة المحاولة بحير المدينة شنكو رجال أكثر الوائد تيكا للمدينة هدير هدير الوائد شرعي يا وراء التنمدى يا وراء جاية وحاولة تقفل بقفل بحوة بلد مياي أو رسولية أو مرحبا وشرعي يدور مرحبا دوغة هدير لقب حق وحاولة قفل بقفل بين هبر بنغرية أنا عبدولي يريش غصفها نافي باية لكن أنت الحين ليني وحنا قرية ونكهة من هاي بعدا مركب تحت النبضة يا لوقع يا رشوبالي بدو كدر سبوا قرين وانا سلامتي النبضة وما تسيني يا أبو كات عبد ولي أو كوالا من مقع بيش الشيخال إن وحد الأسود ويسين مركان هو جميع دقن أو داير إمام داير إمام محمود إمام عمر وصلى على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأصحابه صلى الله عليه وسلم طبعا مشرحين تا وحناشي هراء ونساري هراء كلها شعب كبار لما كو حيكو جوغا أغلق سراء لابد يستيز حلبانا دو حيكو جوغا وضياء شرطة كهوينكا دليرة دا طبعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم موضوع يوجدك وحوي هاي عدنا كمقر سراء ربك سبحانه وتعالى وحن كبر إن كلمة سن أو مدة سو مالك أسكر راعدو يجو أن سنة وماشي عن كسب بحه ثلاثة سو مالك أنت قرأت هنا قمت هنا أي جوكتو وح أي تهيوان غنا وحن ربع فرصة أنا أقول فائدة أولا مدحدي هوري مدحوين حسن مدحوين الشيخ شريف يقدومي رب البرلمان كسرعته ما كيف بروح حتى المسار حتى على غيره وحي كل عين موين طل موين هب موين أدي إلى هاي المعاني على دانشان أنا أقول ما أنا قروي مستويه أي وضع كان كسر مرن بدال كي كسر مرن ودي يد عنك أي صار شبان وحي سفن وحي كل عين مدحوين أنا نقطوا وضع كباش وصار ريسة واحد مرتها إلا وهو ما موصف شكرا waxaan u baahanayna Soomaalinimada waxaan u baahanayna dulqaadka aad intaas xawaysana naftiina idinka loo yimid ana hadana Soomaali ay higsiga idinka aad jicishin anay gaartid ko jicin ayaan idin la sidney maalintan barakeysan Ramadaanka munaasabadan anigu ka faa'iideysaayo waxaan idin inaan anoo dubka Soomaalida afkor faadlay wixii ku dhacay karaalli kamba ahayn taani ka ahana qofku bin aadka waxa wanaagsan oo sahadkiis iska hor imaan walaalkeen maxamed abdullah ay farmaajo qof kale idan la weydiin waxaan malayn hadaladiisi ka baxay warbaahinta anay jawaab isugu filayeen idan cid kale la weydiin
iyo in magac kale ee sababta loo yeelo waxay tahay qof kasto binaadana oo damir la waa kara kara waxaan leenahay ku darsi ma ogolin mana ogolaadoono ma ogolin mana la ogolaadoono ma ogolin mana la ogolaadoono tasbiila kelo bash tagraan war golin war loo dhe waqti suugaan halka maanta meesha laga jeediyay siyaasiyiinta meesha fadhida musharaxiinta anaga dad muslimaan nahay qaayb ma helno qof naga doonta madaxweyne waxaa laga yabaa biri ka maalin in idinka hortimaado waxaa laga rabaa inaad ku xisaabtantiin sidaad haddii ilaahay uba dhowr jeed hore ugu dhowr jeteen anay meel idiin taalno an adoo qof inoo maqaarka madaxweyne meesha kusareen gaaray afar sanona ku doortay hadaayaa haddii ilaahay maxaa waxaan macquul ahay inaad ku dhaqad wax suurtagala maahan ku darsi ma ogolin mana ogolaadoono haddaan duubab ka nahay haddii dhallinyarada layahay haddii culimaa adduunka layahay cid waliba soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgeli cid waliba soomaaliya waxay u baahan tahay horumar cid waliba soomaaliya waxay u baahan tahay degenaansho lagu wada noolaad u baahan tahay in meel loo socdo iyo meel laga socdo in la heli waayo ee qof walboo ka hal yimaada maxaa xala intay wax joogaan su-aal adigba naftaada aada weydiiyeyso isaga adig a ku weydiiyo adigoo jawaabu hay waxa u sababa walaalkeed maxamed cabdullahi u sababa kelmadda la leeyahay itilaabta la qaaday rabbiga subxaana wa tacaala xaggiisa ka dhigan tahay wax waliba oo dhacayna waxaa la rabaa natagina daaru itixaamaa joogno anaan ku sabarno adigana walaalnimo anaan kugu aqli celinno anaan kula dardaaranno anaan kugu ducayno in dariiqasan ilaahay ku waafajiyo in haddii ilaahay idmi intii lasii jiidi karo waa lasii jiiday magaaladan iyo dalkan soomaaliya dib iyo dagaal wuxuu yahay waa soo marnay mana la qaadi karo haddii la qaadi karo dadkan haddii ilan qofuna kama hub badna qofu kama cudud badna qofu ka maamaal badna waxayna rabaan nabadgelyo waxayna rabaan soomaalinimo waxayna rabaan walaalnimo waxayna rabaan wadadinaan qodobka kale ti ilahay waxaan rabaa bulshada caalamka halkaa ugu diro dalka soomaaliya waxaad ku tarteen waxaan ognahay waxaanan ogeyn dadka soomaaliyeed ma ahan abaalaawayaal ma ahan waxay dhisteen anay bilaa micno ku dumiyaan waxaan joognaa waqtigii adii alla idmo aan xisaabtami lahayn waynu ugu filan tahay aqoonta ilaahay la siiyey iyo diinta islaamka aan ku dhalnay dalkan aan haysano anaan qoobrausu sheegto waynu ugu filan tahay hadlinta aad ku leedihiin waxaan ifanayn maa bulshadaas waxay u baahan tahay doorasho lagu wada qanacsan yahay lagu wada qanacsan yahay lagu wada qanacsan yahay haddii bulshada aadan ku dhex jirin waxaadan ogeyn oo wara oon jirin in lagu sheego waxaan u baahannahay dowladnimo waxaan u baahannahay dowladnimo waxaan u baahannahay dowladnimo la wada ogol yahay ilaahay idinkiisna haddii ilahay waa la gaari doonaa hadalkayga intaasa kusoo gaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayna daari u mahadsan yahay waqtiga waa ciriiris aad arkaysaan mudanayaashana way badan yihiin marka qofkii laga boodo yaashi u horeeyaan iyo xildhibaanyada kulli aqalka sare aqalka hoose waa idin salaam salaanka bacdigi aniga warar la qaba xiisa malaha la yidhi aniga inta qaylisaan ka mid ah waxaan rabnaa haddow alla yidhaahdo looma kala herin arrinta tan dowladda ogolaashaha ogolaato doorasho hadday diiddo layskula jiri maayo lama saro beena mana ogolin mana ogolaato cabdheer iyo cabgaabanaan ku leeyahay dadkan sankaa laga gelgalay dadkan yatiimaad ka dhigteen
waa dulqaateen dulqaadkii waa ka dhamaaday hadda ka bacdi lama dulqaado karo wallaahi inaan la dulqaadoyahiin qolada maaragtay maanta dowladnimada beentaha sheegayso ha dhigaana ha dhigaana dhexda ha soo dhigaana doorashada ha soo dhex dhigaana ha ogolaadaan ma ogolin mana ogolaan doonno ma ogolnahay laba sano ma ogolnahay ma ogolin abdeer abgaaban meel haweeno ka kaceen fadhi uma yaallo haween meelay ka kaceen ha ogaadeen haween waa in la ogolaada waa in la ogolaada way hay alla fariisto alla fariisto aan isbagalno maama sharif cadowey maadsan tahay الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام السلام كان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الحبيب الله. أنت رجل قلبته. أفرك نوع دويا وقت نوع جابيها لكن وحنا نسيب وناجا. ما لنا وإذا وحنا كشيء كشير كلو في شاله. هذا الكيان شيء لها. ده قلبته اللي سوينا. sida aragtideeda ah xarafka halkan ku qoran oo la yidhaahdo kororsiima ma ogolin horta kororsiimaan idiin macnayna muddo dheer inaa iga maqasheenaan u malaynaa aroolayaan wax la kordhinin weligayna waa necbaajir sababta xildhibaanka 20-ka sana aan ku haystana waxaan aaminsanaa dadkayga inaan wax ka soo helaayo mar kasta markay 4 sano dhammaatana dadkan ku noqon jira waana la soo sii jiray marka aniga waa inaad ii sacdisiin markay oo muraalaawayaashaa shalay maaha daraadan sheegay oo xildhibaanada waxaan rabaa inaan idin baro sida dalku u shaqeeyo baarlamaanaduna ay u shaqeeyaan baarlamaanku laba golo waaye golaha shacabka iyo golaha aqalka saraa la yihaa isku awood waaye madaxweyne isma doortaan sharciyada midkii golaha shacabka soo mara ayaa kanjara gaara madaxweynuhu wuxuu sameeyaa sharci labadaas aqal soo mara madaxweyneyaashii saxiixi jireen nasiib wanaag hortayday fadhiyaan ma dhici karto in hal aqal inta wax sameeyo madaxweyne saxiixo waa sharci darro assolutamente oo in la dimaraawaxaa ka daran sharciga dalka waxuu u qoran yahay dadka soomaaliyeed waa inay akhriyaan ay fahmaan af soomaaliya uu ku qoran yahay hadduu madaxweynuhu saxiixo sharci labada aqal aan ka imaan macnaheedu sharciga dalka uu diiday sida meeshaasa wuxuu sharcigu leeyahay xilkan looga qaaday hadda muxuu sameeyaa UNka resolution ka soo bixi jiray resolution uu saxiixa waa mamnuuc in resolution la saxiixa soo jeedin waaye waxaasu nama anfacaan ama waxaa saasa la yeel ama saas kala soo jeedin waaye marka taasuu saxiixay oo nidaamka aan waafaqsanayn waxaa soo baxay resolutionkaas xagguu ka soo baxay golaha shacabka 17 qofood oo kamid uu ka soo waxaan rabaa xildhibaanadii maalin lagala joogan qaarkood halkay fadhiyaan waa beenin karaan kooramka baarlamaanka golaha shacabka aqalka la yidhaaha 139 ku furmaa waxba lagama soo dhex saari karo hadduusan intaas haysa 17 qofood ayuu ka soo baxay resolutionkaasuna marka asaguna wax jira maha dheerayn waxa la yidhaha yaa soo saari kara labada aqal maa soo saari kara iyadana inaa baratiin ay u baahan tahay sooma saari karaan labada aqal hadday isu tagaanna wax lagu soo heshiiyey
oo ama guddi doorasho ka yimid ama golayaal ka yimid ama dowlad goboleedyada dowladda dhexe ka yimid ayay sharciyeyn karaan sidii 17 September ay sharciyeyeen. Labada aqalaha sharciyeyey waxay yidhaaheen caqli darrada intaa le'eg iyo xishood darrada weligay maahay. Waxay yidhaaheen waxaan jebinay sharcigii 17-kii heshiiskii ahaa. Ma ayagaa jebi kara aawo aqalkii kaloo la sharciyeyey. Waa jebinay ayay yidhaheen. Maxaa mursal? Ma dhegaysateen hadda ka hor asoore anigu ma samayn karo aqaladuna ma samayn karaan korrorti labada aqal ma samayn karaan asoore ma dhegaysateen kaasa halkaadi loogu dambeeyo maxaa musarudiimaanoaal sheegtay odayga madaxweynaha oo hadda xilkii ka dhammaatay ma ma dhegaysan asoore hadda ka hor s meesha maxay ahayd s waa esh meesha birtu ay saaran tahay ninka hadda ayaan dhaweed la saaray kitaabka haay asoo ka hoos khudbayaha oo leh xeef hadda ka hor daawo isu qoray ma la dheeraynayo lagu dheeray maa anaguna dheeraysa maa asoola ma dhegaysanayse maalmo horen waa la hadlay haddana ciidamada inni waaye sharaf galahay oo dalka loo dhisay oo intaan ogahay afar dowladood ay soo dhisaysay meel fiicanayna marayaa ha dhex gelinina siyaasadda. Waxaan maqlayaa magacyo duufaan aa la soo kordhiyey maalindhawood waxaan la hadlay gorgor iyo haram cadaan la hadlay galabta duufaan marka dambe duufaan ruuxiisaan macnaynaynaa iyo waxa uu yahay laakiin hadda galabta waa idiin digaynaa walaalahaynaa tiin ciidamadaynaa tiin sharafkiinaan rabnaa yaan laydin fashilinin duufaan iyo gorgor iyo shabeel iyo heer haram cadiyo ma aha meeshaan hal ciidan waayo dalku ciidanka milatariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabadsugidda iyo ciidanka asluubta ciidamada soomaaliyeed magacooda la yidhaah wixii intaas ka baxsanu sharcina maaha nidaamna maaha wixii magacyo kale watee aad aragtaan oo dadka wax u dhibaaya waa layska dhicin doonaa haddii ilaahay yidhaah. Ayagana intaasaan uga digayaa aad iyo aadaad u mahadsantihiin warka waktiga igu yara dowladnimada waxay kasheegahay laakiin intaasaan soo kaaa waxaan soo dhaweynaa xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beene beene. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqtigu waa kooban yahay marka si guud madaxweyneyaasha musharaxiinta imaamka siyaasiyiinta xildhibaanada labada gole gabdhaha iyo wiilasha aqoon-yahaniinta dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan kariim insha allah. Maanta waa maalin aada u weyn, waxaa halkan loo fadhiyaa in aragti laga yeesho weliba annagoo xildhibaanadiinna ah constituency-ga aan matalna dadkii aan matalno halkan fadhiyo inaan ragana qaybkii kala noqono arrintan weyn ee dhibaatada waddanka gelin karta amaba bohol ku ridi karta oo ah madaxweynihii la 4 sano loo xalaaleeyey inuu dalka xukumo oo warqad yar oo magaciisa lagu qoray iyada oo 22 musharax ay hoolka la fadhiyaan madaxweynenimada ku qaatay loo ogolaado dalka inuu xukumo baa 4 sano markay ka dhammaataa wuxuu dhahay bahashi wili macaankii ma dhammaysana waa kordhisanaa u dhahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno marka arrintu ma ahan arrin siyaasad, arrintu ma ahan arrin kala aragti duwanaasho, arrintaani waa arrin qadiyad qof kasta oo Soomaali ah la rabo inuu aragti ka yeesho. Hadduu farmaajo hore u taageersanaas waa inuu waqti u dhiin lahaa kuma suuragalaysa saxa ma aha laguma kala aragti duwanaan kara arrintan. Extension waa sun, waa khatar, waa bambambi furka ka furan yahay oo nagu qarxayso dalkeennana meel cidlay geynaysaa. Qof Soomaali ah oo dareen dhab ahna kama aqbali kara madaxweynaha inuu 2 sano ku darsado.
aniga waxaan ku jiray aniga xildhibaano halkan fadhiyo oo 15 xildhibaano xildhibaanadii maalintii baarlamaanka la qaldayay ee coronavirus laga hadlaa in la dhahay 200 oo ciidan la keenay xildhibaanadii uu istaagay oo dhahay maya wixii aan tiisay wixii aan tiisay dadka qaarkood ee dhahay macquul ma aha coronavirus laga hadlaa bahashii 2 isbuuc ka bacdu waa tan dhacday waan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adinka oo madaxweynayaal halkan fadhiyaan iyo ra'iisul wasaarayaashii iyo madaxdii iyo waxgaradkii inaad adinkana nagu raacdeen inaad dhahdaan wili odayaasheena imaamkii halkan fadhiyaan inaad dhahdeen extension maya annaga sharafayno tahay waxaan kaloo rabaa inaan u sheego inaad dadka halkan fadhiyo madaxweynayaasha sharafta lehoo sheekh shariif madaxweyne xasiiq iyo madaxweyne sheekh shariif si sharaf leh dalka inay u soo maamuleen doorashada qabteen nin kastana uu dadaalay maalintii doorashada risalka ay soo maamulen xaraam maani cala waqtuu taalmahay maalin cala inay xilka wareejiyeen ay ka tageen madaxweyne farmaajo intaas wax kaloo intaas ahayn aan ku qanci karno malaha ka yeeli mayno ma ka aqbalayno ma gadmayso qof laga gedi karo malaha banooniga marka la cayaara kooxaha banooniga nin frambi oo refree ah joogaa dadka kala celiya haddii banooniga shuruucdiisa ku xadgudubta ka waran qofkii kula cayaaray haddaa wax yar banooniga uu goshaada uu dhalin waayo hadduu kugu xanaaqo banooniga qaato oo la horta ka waran waa lagaa soo dhigaa labadaa sanana xaaraan waayo waxaan rabaa marka inaan message u diro baarlamaankii aniga aan ka mid ahay golaha shacabka khaasatan ee xaaraantan u xalaaliyay madaxweynaha halkan message waxaan ugu diraa guddoomiye maxamed marse koorabka baarlamaanka inuu furmo 139 loo baahan yahay 57 miya mise 58 qofaa lagu baasgareeyay ma sharciyada waxaas wuxuu marka extension sharciyeysan hadda taa waa doorka la dhigilaya wuxuu waa xaalad waa dhaafsi magacta loo yeelay loo baahan yahay sax maaha guddoomiye maxamed marsena dalka caawa meesha uu taagan yahay isagaa sabab u ah asigaa farmaajo gacantiisa oo rabaa inuu dalka bad ku geliyo kalento baarlamaanka nagula jira waan diidnay inaan laba sar helasoo dadka inaan ku farxaso ma ahayn laakiin waddanka meeshu u socdaan u jeedaa ma rabo inaan reerkii ku noqdo oon kursi raasadaan rabaa waxaan rabaa marka ilaahay dalka meeshu hadda uu taagan yahay dhibaato nagama geliyo dowladnimaan rabnaa nabadaan rabnaa laakiin in laysla barbar dhigo ama extension la aadaa ama dagaal sokee la aadaa sax ma aha ma aqbalayno aqliyadna ma aha lamana yeeli karo madaxweyne farmaajo waxaa laga rabaa doorashaha ku noqdo ha aadateen dado kaa suurageli maysa inaad koonga aadid iyo ninka african union haystaa ii xalaaleyna kuu xalaaleyma karo mana dhici karto kaana yeeli mayna waxaan codsanayaa in la soo gaabiyo haddana waxay la soo dhaweysaan xildhibaan cabdiqaadir cusubla cali hogaamiye بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أخيار تماشى فلذا أولاً من والبا ما سمعرفتني مناسبة ديسا السلامة إي شرف كيسا تدوينا قصة غيب ردمانتي طبعاً برنامج كمات اللوين من وحي تهين لقاها اللو حالة ما تودك ومرايا siyaasadiisu ay marayso iyo mowqifka ay ka qabaan dadka meesha isku yimid oo ayagu matala badankoodu gobollada maarata ama isteedyada galmudug iyo hirshabeelle iyo gobolka banaadir matala runtii waa arrin weyn uma baahan inay kasoo baxdo meeshaan go-aan naga wada go-an oo ah inaan ogolaan doonin aqbali doonin haba yaraatee waxku dasashaa laba sanaad sheegaysaahe dowrka bilowdo haddana saarana qaati ka taaganahay waa aan aqbali karin oo xaaran inu kor joogaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma aragtay waxaan ka qaybgal waqtigii jaahiliyada ahaa xilfi guriga cabdullaahi ibnu jimcaan ka dhacay
هذه إسلام كفر كل اللي يقول لا أنا كيف يبقر الهاي أنا حاضر الهاي وأنتي الهاي هل في قاسو هوها أورير قريش يدك ما كنت جناء أي ما أرتكم بالله كل شيء ظلم إني كهر تجار قفل بن إني أجر جاران قفل واحد ظلمنا أنا أي قبطان كل شيء أنت إسكوي ما هذين إنما ما هذا هل في قاسو هو لك هل في قاسو لما بدي أقول لك أنا ما أنت وعلى الرواتب بعيش إسكوي بيت إني نلعب وأنت هاي إلى ما أنت قلت بعيسو إن عروض كان شرعي يسوسو علينا وقت كان الشرعي واتكلم مع عبد الله فرواجنا هنا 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 وحنو علينا لبصرو انت يسد لما نودين محمد عبد الله في الواجب ايا حد كور كان لواني دولتا حد جوجتو ديار وماه اني دور الشقبتو اكستنشن اصعطا اي هل اقادو وحن قادنا اي مركز مالك اسش ورغد حزبك او الاي سان كي قادر اي نكود ديك دور الشقب مالك اسان الشيغي الى يومنا هذا نوان وضناء واشيغوهنا وحن الشيغي نواصل بحد وحن رمينا الله اللو ضدك ماشا سويم أبي أريد أن أصدع في الشير كلا كقاضي والشرعيد محمد عبد الله فرماجي. إني أشتغل أولا. ما أمنا أبي أريد أصوص على أسبوعين أصوص على الحافظة كورونا لكبان. بالله الرئيس بالله ما أرتي بالله الصومالي إنه قصوا على رمنا أيضا وحنا نقدم من وحنا نقبع بين وسترتي وبورسي سلوسي وباورك ويرات. ومشى قيسان محمد عبد الله فرماجو يدور في الصعود وعارفنا إنا ديدان شرح الدرادة وعارفنا إنا شرح الدرادة ما يأتر هذا حدق لنا ذكى قاضو يقرأ لنا ذكى قاضو وأدوركم معلو أننا عم كل دورين أو أنت كي يوصل قبل كنا عم كل دورين ماذا حويني ماذا أما هو حتى يتفن يو أنتين أنا قمي ذا هالنقضة أو ميت قال هالنقضة وحارنا يبلغ هذا العيد من غلب السنة نور بدل جديد سوصل نغنى سا ماشي وجوهي مصر بيس نوصل نغنى لكن شرع الدرق يون أقبل يون الديد بناك هكس ويشتاق ميلو يمادا أنا قمت يارينا نتي إلى إيران وصل كان أفرق على المجرطو أنا قمت أحد دون الصوبين أيو أما كنشاستك أما كونغتك أما كمبودي تك وده كان شرعي ليس شعب كارا اسكال شعب كارا بسيكرو وين بسيكرا انا اختبت تكتدو الدور شاكشن محمد مرسل بسيكرو كنتني تضبح الدمان وصاحب مدين وخلطمين وكو بسيكرا الهبيراتين خيال كاس وحان رمائين لغتكو او لغسو النغضو وعقل لغو الشقيه او لو يمع الدور شدمين لغلو دور شاكو ويتسلو هنا كورن دور شاكو لغلو هنا وسكن وحولي ماشي لنا سيف فديا الربا مركو ولا ليال وحن ربعنا عيد مضوا على دردارمي رك الدوفان اللي هي ناس فعلوا الله الربا ولك الدوفان وكنت المامي ورك اللي راح الله قري نشر لي إني وسيط الشاية نبقي نديتك والشباب إني حافظها يك إلى ليال لو قلت لك لي وحن ربنا العقد اللي السيادة شم غلا دولار تي هذا استعب غلا دولار تي هذا لعب غلا تايمو ولا نسينا بين ولا نسينا لكن هذا شرعيتها أقبلنا شرعيتها أقبلنا أنا يلينا أنا أطلب أعلمنا وحن ربينا لشك إسان وعادل الصومالي ما أهدتك الصومالي ذو هيك العكتو ذي اللي نكسيني إنا لدك على تان ما أهد إنت أصبح ربينا أصول جيد يمكن الله قرب سطعوا فيه الدوفان يقرب سيئتك إلي الأغادان وهم الشقينا يا وعادك الصومالي يجولد الصومالي يا وقف الشقينا يا قرب الفوت وأيهم أنتم شاكوز بحيرة ومشط أيام
walaalayaal hana haado fadhigaani iyo kulankaani kulankii uu nabiga tilmaamo kale calayhi salaatu wasalaam oo dulmiga lagu diidaayay dadka gardar lagu qabanayay dadka la dulminaya in loogu gargaaray ha ahaado waana mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maxamed sahal xogaay wax suugaan lama jidinay marka laba daqiiqo keliya aan la codsaday marka maxamed sahal hadduu meel ku taagan yahay haye waay haye waxaan hadda waxa weynaa guddoomiyaha xisbiga wadajir mudane cabdifaax cabdi shukur rasmi ahna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. nin meeshaan aa telefoonka dabada ku dhegan makarofonka qof waliba mansabkiisaan ku salaamay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hal qodobaan ka hadlaya aniga dowlad kalena uma socdo hawiyaan rabaa inaan la hadlo. hoosaaaaa waa rabaa haddii aan qolo mirta kulixa gudbana raalliha laiga ahaado abaabulaan ka wadeeya maahan uguma socdo bahalkii. haddii aan hawiye maylinshay oo geliye miisaanka midba wuxuu ku liitiya wixii uu ku yahay muunad marxaladii uu ku sugan yahay anoo milicsadoo baaray welibana muddo u kuurgalaan muujinayaa welibana muddo u kuurgalaan muujinayaa mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen magaan aan fasiri karin jumladay ururin minleydu meel dhow aragga iyo nacaska iyo mooga hawdu qaar aan mursilad wixi tani hay mucaarado nin tolkiis manaabay ayuu maahi aad raba nin raba uu macnaha fahm tixdaasho madaahimayo mursaduhu waa curad hawiye oo mowqif loo adag waa miidi karin loon barxamin iyo madhaafaan waa niman mataa laga dhigtaa mararka qaarkood macaamiisha kuma xuma haddaad mudata reerkaas martisoorka iyo hiilka waa muunad qaaliya madal lagu xafiisabay bahdood kama maqnaadaan mirka lagu cilleeyahay waa maal aruursiga intaasi waa majaajilo kaftana maad nasiina ah maqudhada ujeedkaygii baan soo matuxayaa abees miciyo godan iyo dhilqaamaatadii cunay maanta hura dhaqaalaho bixiyahaysma woogine waaniheli kara intay madan istaagaan waa niman aan tullima waa mardiya dhalasho moogeyn waa niman ilaah makaniyo guul mataan la ah waa niman micnayn kara wacyiga maalintaas jira waa niman dhulkana muda cirkana mida habeenkii waa niman muska eedda loo dhigay haddii laysku wada miiro masaafir uma roonaa la yidhi mara jidkaas dheer masaafir uma roonaa la yidhi mara jidkaas dheere martidooda noqo waa inkaar noqotay maalma intaasi waa majaajilo kaftana maad nasiina ah maqudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa dadka madasha yimid iyo hawiye madaxyo weyntiisu moosinkii cali jimcaliya sandhoolu mayle kaa filan mudulloodku waa niman qab weyn waana noo madax mudulloodku waa niman qab weyn waana noo madax maydax soo jireena iyo duub mug iyo taariikh leh waa niman martabaan lahaa oo miriirixin markaan hananay oo gobonnimada nala muhiimsiiyey may iyo maxaa tiri ninkii mayalka loo dhiibay ninkii qaranka maaree la yidhi curatay maandeeqe maroqsiga ninkii diiday ee maaxda yidhi qaybsha meertadana jireeya ahaa oo xeerka noo muday mihindisyadii s w l dhisay oo magacaeeaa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 
majaajilo dareenjiitayaal miran laga dheehdo gurow lala madaxa iyo shirib maase iyo heeso masraxyada dad laga jecel yahay oo loo marxabaynayo martiduuxyo badan baa ka kacay maahireen gabay militariga soomaaliyeed madaxdii aasaastay moralkooda quburadii kabciday oo cadowga maashaysay maarshaalkii ugu sarreeyay ahaa macalin daa'uud farta maqasha waa niman shan madaxweyne helay iyo maxaakiim waa niman qaxooti umahano gaal mucindihin waa niman aan shisheeye u maweyn inay masruufaan waa niman aan midig horsano carabi meelayn waa niman muqanac ku ah inay miraha beertaan waa niman muqanac ku ah inay miraha beertaan xajadu markay murugto waa lala majeertaa waa niman u muujiya walaal miraha Soomaal waa niman mabda'a qaba shantii inay midoobaan waa niman cidday malab u shubaan sibir ma gowsiin waa maroodi raxanta hor fadhiya gaadahana moog waxse mawtiyo dilacol ay minanka keenteen magligu sahladay baa si fudud loogu mudayaa mas-uulkood war muunada hadduu miidiyaha siiyo rag mukusha khiyaar iyo waxgarad loo malaynhayo laakiin maruubada le oo malabsi loo sheegay malugina adeerkiisoo maadada dulmiga ka hortagtiya dhiifaha maqan raadeexadoodaan makriga meel fog ka arkayn muraayadaha saadaalinta qaar madow yahay intaasi waa majaajilo kaftana maadna siinaa muguddada ujeedkaygii baan soo matuxayaa ruxa maayo ruxa mawjad maayada kilkilim cawisley keena qabay urug gubana maahan ee hawsha mirifsaara maahan barnaamijka 91 ree hebel loogu diriri maaye maad iyo diin muftaax weeye fura uumiyaha muumin iyo gaal waa niman malaayiin ka badan maalqabeenna ah gobol ay ka muuqdaan ma jiro malahan maan u gooniya mudug iyo turdhiyo hoosingow maa jambaladweyne muqdisho iyo shabeellaha hoose iyo miiro iyo raaso kooxido intay meel degtay caramanumiyoon martiilihii awooga u baxshay magana qaateen intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah maguddada ujeedkaygii baan soo matuxayaa magnad baa haysta iyo reer tolka xarig ma diida waa miskiile qowsar xukumo mahsan waayahan marra ku akhri oo sicir furkood mar isku hawsheeyo maasha alleh gaal jecel ka badan maarta geedaha waa niman miyiga daaqsado geel ku maydhaca waa niman muwaashida dhaqdo maala xoolaha muddo dheer wax dhici kara inay beled ka maarmaan milaybuu hawd ku noolaan intuu maata reeqdan mabdaoodu waa geel adoo mahadsan dabajoog mabdaoodu macluuleen hadday tala maleegaan mukayle iyo buq iyo ceel caliguu yahay magaalkood mukayle iyo buq iyo ceel cali uu yahay magaalkood maahir laga hibaystaan u tegin miiska xaajada
مخيبة أعلى الدورة يميداً كارونين منصب كبدبين إنو كهلي مودان عملين ته مش حردني من كو أما أهر مرأي أو مشيحة فقموت يا سيدي حسن برسام مالك هو كريم من دارق يا صوف يا وشير مرضي ترتي نرول بي كمارين انت اسكن مغاتان مرتبه دا قلقاله حدي بيع مشتري توكتو مصاري يا كحل للهندي او ملان مال مبدا يدد كل الدين اهم معامل يا شان مودلده حنت حاسدني مرر كو شيغا مودلده حنت حاسدني مرر كو شيغا انت سوى متاتله كفتنا ما هذا نسينا مقدده وجيت كي بيان سو متحيا مرجعين كتمت حوشو موش النحر كذا حبر قدرت وامد أبي بدن وأنا كلامان حبر قدرت وامد أبي بدن وأنا كلامان وأنا أنا بريك وحمي يعني معروف في الحديث يا محبستا وأنا من مجيدة بحشون لينين ما تضع مرجع الدجال ما جينهم واسمغ العيان من يديه واحد دم ينبيق آمين أكوقاتان مدوي عدن دول متر الصوم مغوني مركي هرم مرلوش يسنتري ملا حبابان مركي هرم مرلوش يسنتري ملا حبابان كل من لا شيء بالكم عليك مسلم كي وحلاق يدي العقار مصريان ما أخذ كتاب في العوا مكاريا مصريا أسلوب تطرمي كل مريان ولا بنتي أنا بيسوى الله مكان صدق مرتبة سرمت كي دمع كجلوة مر الكبين من البي وصير عن قلبي هي مذوبات إسكت من البي وصير عن قلبي هي مذوبات وحبي الملكية حوالي هي موت كل ساعدين ما كران إني هذا اللي معان هو من عينان ومضنتها هرقو صعيب وقم السوقان ومضنتها هرقو صعيب وقم السوقان الصوماليين اللي معمولان كوم مشغولان من حيث بلوي إيه وقان ما هنزل ربع عارف زمان معروفة وضغطي ما بقي فدول ومصعدة وحن أمي لانشي مرايات بان تبقينا أن من هرد يقول مالي سجيدان اسمه رأي اسمه بقي حدنا كلاما مارمانا وعن اسم غلوه هوية ما انت سوية تستور ملك وقارة وغلبة دان أم إحنين يصر تستور ملك وقارة وغلبة دان أم إحنين يصر كم مهرية تقوى حليس داد آتهاي مسؤول كود أحد أن لقو مرمي أحد أن مدن كتيرين أنتي اللي قومي دوبا يو وما بده نمو نينان أترين ما تدر أدي ما صدو عرورتي يدح قلو ما صدو عرورتي يدح قلو ما غسن كي خيركا مدفع للا مبدحو ايوح على لما راحل ململ كيمي كلا يستمي ريا أشياء ما أنك القدر شو مرات يحبا اللوك قلشا مورد الدري مقاعد يعصب على الله شدا ملح عرورتي حد دقيق ودنها مدى هيا لغو مقيقا مستعديش قيصة حلقي ملد التاشا مهضبا لك حين طل حقوة مالات استغوية اسمغلنا رالي هذا واي هاي لابد غلا يعفير رالي هذا
أي عسر وين إن شاء الله وجميع حسبك وذنجير أهنا مشرح أحمد عبد الرحمن عبد الشكور بسم الله الرحمن الرحيم أحمد الله أنا أتذكرت أن مهرين وما ستين من الحين هشي هراء هي رجالي هراء أصحابك الوين سلامي كلية وحان ربا إنا ما تسكو شيء نوع مركي كارا أتوصل طلب جميل ونسيح لكن إنا نزال رحكم عليه الثلاثي لكن ما أنتم حتى جينا لكالبير كالبير كاسان ربا إنا أسكو ورسلنا سيدا وجود بكرنا أبوانك وكو ماتين يا قبل جيسا ونوسي فيه وانت ماشي ودهم بيسو كسو بنا ندين وكو ماتين كالبير كاسو حان وجود بكرنا لباق الله وكو كوامنا يا شيخي runtii maasha aan maanta joogno waan ku qasbay waan ku soo riixay waxaan ugu qasbay ninka xilkiisa dhamaaday ee filaa Soomaaliya dhex fadhiya oo ku tilmaamay awaankii meesha ka tagay masjid ku jiray inuu yahay aan waxaan rabnaa marka inaan si aan ku midaysanahay sida ka muuqata madasha ayada ah oo suugaanka ku jirto si aan ku midaysanahay oo suugaanka ku jirto inaan wax uga qabanno dhammaanteen sidaa la socotaan markay israaceen nebi khadar iyo nebi muuse wax badan uu sameeyey nebi khadar ama khadar wax badan uu sameeyey wuxuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wiilow madaxa ka gooyay oo dhalinyaraha nebi muuse markii dambe weydiiyey wuxuu yidhi maxaad wiilka madaxa uga goysay oodu dishay wuxuu yidhi wiilku waxaan ka cabsaday inuu waalidiintiis fidnaayo culimada islaamka markii waxay yiraahdaan irtikaabu darar aqaf lidafci darar akbar usuul fikir waxaad samaynaysaa darar dib yara samaynaysaa si aad ugu isgeliyso annaga inaanu sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socdo aan isaga moosno waa mas'alo fikriya oo usuuliya noo taalo yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara waxaa naga baaji kara ganacsatadeena oo cashuurta diida annaga iyo farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlayaan waa ganacsatadeena oo haddaa cashuurta diidaan annaga iyo farmaajo waa kala baaqanaynaa sooaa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 a
hoostay xagoo lacag ka keenaa dadkiina u dhaca maahan oo yidhaahda accusation ma ogolin waa naga baaji kartaa yaa kaloo naga baaji kara ra-iisul wasaare oo yidhaahda shaqadaydaan haystaa waa naga baaji kartaa haddii intaas la waayo farmaajo ishuri mayno waxaan u malaynayaa maxamed cabdulaahi farmaajo ninkii xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaami kooxeedka u aqaano waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambaysay dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan iskaga kaa qabalahayn isugu imaanaya waa maasintii asalaamu calaykum مودنا الشريف شيخ أحمد شيخ محمود شيخ موسى عيغ اللي شو دو والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته soo wanaagsan afurkii aan noo soo dhow insha allah madaxweynihii hore ra-iisul wasaarihii hore xildhibaanada murashaxiinta golaha wasiirada salaatiinta dhaqanka culimaaudiinka gabdhaha dhallinyarada bahda saxaafadda saraakiisha ciidamada dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga oo aad ku bixiseen kulankan war la yidhaah caawo ma harin waxa laga hadlaayo waa wax
muddo dheer oo ka badan hal sano laga soo hadlayay oo ah dalkan doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Ka soo daaleen sharci darro. Mas-uuliyaddaas waxay ahayd dowladdu inay garabto inay ka sugto shacabka ma ahayn. Waxay muujinayaan marka dowladdu inay ka gaabisa waajibkeedii xilkii loo doortay madaxweynaha maanta jooga ee xilkiisu dhammaaday, isagoo caadi ah oo shacaba ayuu subaxyada ka mid a hoteelkan ka dareeray. Wuxuu tegay teendhada doorasho galay madaxweyne xasan sheekh oo madaxweyne ah ayaa ka soo noqday asoo madaxweyne ahayn, xilkaasaas loogu wareejiyey. Dowladnimadu marka haddii wanaag jiro waa basiir, laakiin haddii la xumeeyo waa xunta, wax walba idaa ka xun. Waxaa ugu xun dadka in lagu dulmiyo wixii ay kugu dhiibteen, ay kugu ammaanaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada mas-uuliyadda waxa u bandhigay samaawaadka iyo dhulka, waa diideen. Yaa qaaday ma taqaanin? Bani aadamkaa qaaday. Limaada u qaaday? Waa dulmi badan yahay, waana jaahil. Mas-uuliyad qofka marka loo dhiibay xilligan jooga, xilligiisa hal maalin oo ku darsada maaha. Maxaa yeela maalinta xilku kaa dhammaado, bani aadamku waa gef badan yahay, halkii gefood gasho boqol gef oo la mid yahay. Awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa walwalay, waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadkusidaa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 a
waxaan rabaa inaan uga gudbo suuragal ma tahay hay-ad waqtigeedii dhammaaday oo la sugaayo inay doorasho aado inay cid kale sharciyad siiso iyaduna sharciyada siiso suuragal maa arrintaas horena uma dhicin haddana wax la aqbali kara maa dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waaye boqoradoo kale waaye laakiin dadka la doorto annagoo kalaha waqti aana loo qabtaa afar sano laba sano saddex sano wixii lagu heshiiyey hadday kaa dhammaato dadkii aa u noqonaysa marka waxaa la rabaa inaan laysdaalin doorashada sidii lagu aadi jiray waa la yaqaanaa sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududdahay waa la soo koobay maamul goboleedyaa joogaan dowladdii waa wada fadhiisteen heshiisay gaareen waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko dalkan waa jilcan yahay waa dal u baahan waxaan u malaynaa dadka soomaaliyeed in ku filan inay waqti siiyeen dowladda cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen war maanta haray ma jiro warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada laga heshiiyo doorashona la aado cidda doorashada diidana waa wada ognahay bogoshii fidsanayd ciddii ka soo tagtay tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay ciddaasa aadda iska leh mas-uuliyaddu laba ma aha hal qofaa iska leh waa wada joognaa waa wada dhaqaanaa madaxweyne xasan sheekh waa fadhiyaa madaxweynuhu haddawsan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto waa soo marnaa annaka waa naqaanaa qof haddii la qancaayo asaa la rabaa inuu qanciyo haddii la tanaasulaayo asaa la rabaa inuu tanaasulo dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko international community waa mahadsan yihiin dalkan waqti badan ay geliyeen mowqifkoodana waa caddeeyeen annagaa muwaadiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto intaas keliya maan dhihi weyna annaka intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa
maxay yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karnaa anaga darteeda anagay dhaawac nagu tahay waxayna muujinaysaa inaanan u bislaan dawladnimo taas ay muujinaysaa qofka lagu aamina madaxweynanimo wax lagu aamini lahay oo u dhiman miya jira waxa la rabaa dadka dhan inuu ka horeeyo oo ka aragti dheer yahay ka xishood badan yahay ka diyaarsan yahay dadka u turaal rabaa dalkan 40 sano la soo dhaafay waxba isaga sheegimayna siday rabta ahaato hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado madaxweynaha madaxweyne goboladeeda waxaan ugu yeerayna si degdeg ah inay ugu laabtaan tendooyinka doorashada loo aado intaas haday dhici weyso wax alla wixii dalkan ka dhaca mas-uuliyadda ayaga qaadaya bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha waa ogtihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho laysla ogol yahay dhacdo qabiilkan waa la wada yahay qabiilkan waa la wada yahay laakiin waxa laga hadlayay wanaagga iyo dowladnimada waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo hawiye la yiraahaan sharaf iyo karaama leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuqraadi ahaado diktatooriya laga ilaaliyo dal lagu wada nool yahay laysku jecel yahay oo naqdo dowladnimada la ilaaliyo dadka hawiye dadkaana mithala waxayna ku mithalaan wanaagga hawiye qof walba ah laakiin dadka mithalaaya dadkan waay waxayna ku mithalayaan in soomaaliya wada jirto oo wixii shalay lagu heshiiyey ay miro dhalaan dowladnimada ay shaqayso wax badan oo xille بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقت عقابان غفوري بمقعي سيئ مصب كي سيئام كو سلامي تمانتين وسلامتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب رمضيات كان توسو آدي دونا ما دابا لجو وحيل أفرا ووقت ودعيو شكا عائي تتشيا ديبوي تعمي ورمضيات شكوين أنت حكاية بلان xubna ka tirsan midowga murashaxiinta xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka xildhibaana ka tirsan baarlamaanada galmudug iyo hirshabeelle aqoonyahanno haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda kow inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaana ka tirsan golaha shacab ee baarlamaanka mudaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee mudaxileedkiisu dhammaaday iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyne soomaaliyeed in si degdeg ah looga laabto go-aanka muddo koror sharci darrada ah shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu wada kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin saddex in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis ugu yahay taasoo sandhig ugu yahay heshiiska tobankii sebtembar waxaan ku baaqaynaa in shir degdega isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale siyaasadeed ee dalka iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynuhu dhammaaday shan waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed iyadoo si gaara
loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabadsugidda, iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu hawlan fulinta ajendaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cabaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si degdeg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale, waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Jubbaland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalk, midowga murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ee dalkeena kacna qaadaysa. Sideed, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku hawlan hurinto, fidno iyo abaabul colaadeed. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeed ka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda la isku wareejinayo 4 sanaba mar, taasoo ududhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad diska dimuqraadiga ee dalka ka xanaqaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Oga sii raajada waxaa suga xildhibaanada odayaasha dhaqanka iyo madsharafku waxay tagayaan hall 1 iyo hall 5. Hall 1-aad iyo hall 5-aad ay tagayaan dhalinyarada, security-ga, xogeynada, baaloo diyaar kastaga, insha Allah. Salaam.